كسور ويريا وطني وطني إيه أقصي وطني نور كسور ويريا وطني وطني إيه أقصي وطني دليلي يا وعي magaalada Hargeysa xalay lagu qabtay munaasabad taageero lagu muujinayo musharaxad Suuad Ibraahin Cabdi oo u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Murado Jeex iyadoo xafladana lagu qabtay xafiiska calaamadaha ee ku leedahay Suuad Ibraahin waxana ka soo qayb galay qaar ka mid ah taageerayaasha ku dhaqan xaafada calaamadaha ibafurkeedii waxa hadalka ka soo jeedisay Marwo Kaltuun Maxamuud Xuseen gudoomiye ku xigeenka garabka haweenka heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee wadani injineer Xamse Cabdullaahi Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada aqoonyahanka iyo Muqtar Haaruun oo ka mid ah xubnaha xisbiga mucaaradka ee wadani iyagoo si qoto dheer u sharaxay ujeedada munaasabadani caawiyeen u joogna yeynu dooranayna waxaan idinka codsanayaa Suuad waxa weeye qof mutacallimada qof aad u soo shaqaysay qof dumarka arrimahooda ka soo shaqaysay dumarka xuquuqdooda ka soo shaqaysay waxa ku kallifay waxa weeyaan aqoon badan baa ku dheehan aragti badan baa ku dheehan waayo aragnimo badan baa ku dheehan waxay Suuad doonaysaa inay isbeddel keento iminka waxa badan dumarka iyo ragga dumarka badan mas'uuliyaddu waxay saaran tahay dumarka weeyaan carruurta cidda korinaysa waxaa soo inana oo shabaab ilaahay aan barakeeyee hooya soo saartay iyo aabo laakiin mas'uuliyaddu hooyay u badan tahay warsoo maaha ali laambe horayn uu sheegday baarlamaanku hooyuu u baahan yahay hooyadu waayo hooyada baarlamaanku waayo Suuad may soo shaqo tagin Suuad may soo shaqo tagtay Suuad ma lacag doon baa Suuad ma magac doon baa Suuad ma ay doonaysa wax qabad bulshada inay u adeegto Ali Laambe horayn uu sheegday baarlamaanku hooyuu u baahan yahay hooyada baarlamaanku waayo Suuad may soo shaqo tagin Suuad may soo shaqo tagtay Suuad ma lacag doon baa Suuad ma magac doon baa Suuad ma ay doonaysa wax qabad bulshada inay u adeegto hadaba waxaan sheegayaa dumarku labada habeenimay kacaan labada habeenimo saddexda habeenimay kawaakiya suuqa tagaan dumarku malaha codku male baarlamaanka dumarku markasta way sabciyaan olole kasta iyagaa u sacab badan haddana marka la joogo jaangooynta siyaasadda way ka maqan yihiin ama durbaano baa u tumaysaan ma durbaan baa u diyaartiin ma sacabda baa u diyaartiin maxaa u diyaartiin isbeddel doon Suuadna u codaysa ma u diyaartiin annaku murashaxan wadanaa waa murashax ku dadaalaya sarreynta sharciga sinaanta shacabka sabootinta qabyaaladda sooriyeynta dumarka sixidda siyaasadda iyo sugnaanta aqoonta insha allahu tacaala dhammaantiin aynu soo wada dhowayno murashax Suuad Ibraahin Cabdi waa qof fahansan golaha wakiilada maaha qof layska keenay maaha qof intu reer keenay yidhi codkiina jeebadahanu kugu hayna aad iyo aad oo mahadsantihiin Suuad Ibraahin Cabdi waa qof qiimo badan waa qof hadhow toolaha la xisaabtami doontaan waa qof hadhow toole wax idin qabanaysa dadku iskuma eege waa qof aqoon leh aqoonteedu hagayso aqoon iyo karti iyo in si fiican wax idin hagaysa waxaa idin leeyahay Suuad Ibraahin Cabdi ma isku raacnay waa Suuad Ibraahin Cabdi yaa diiday waa Soomaad isku raacin maasha allah sidoo kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlaya afka ka soo qayb galayaasha oo si mugle taageero ugu muujiyay Suuad Ibraahin Cabdi waxaynu ballanaa oynu isku ogaanaa waxa la wixii codsigow inaad sallada ugu ridaan Suuad Ibraahin Cabdi sallada waa inoo sallada codkiina khasaarinina waxaan ugu duceynaa musharax Suuad oo ah musharax uu ku horreeyo dumar soo baxa waxa leenaga hooyo hadday nahay bulshadan Suuad taageerayaasheeda nahay
كدي وين سلام يا وين نتاقين نصنعي بقول يا بقول محمد عبد قلنلي مقباهيها بلشو هرقيسه.